walaal madaxweynuhu wuxuu joogaa degmada maxaasoo habeenka labaad joogaa si wanaagsan lagu soo dhaweeyay asaguna inuu joogo xaq uu leh oo madaxweynaha Soomaaliya anagara waa soo dhaweeynay kulamo kala gooni uu lahaa dadka qaybiisa kala gooni laba kulmo hadduwaana madaxweynuhu wadanka loo doortay inuu waqtina la qaato xaq uu leeyahay anagana arrintaas aad aan ugu faraxsanahay aad aan u soo dhaweeynay xaaladda kala guudno aad ay u degan tahay walaahi walaalkayow sida la socotay madaxweynuhu waahaan wuxuu ku jiray furumaha hore duub xiroon uu ka qayb qaadanayay qaybta ugu badan hadda qaybtaas waa in arrimaha ugu badan hadda laga hadlayo arrimahaasi u badan yihiin waana la isla afgartay dadkuna horey u diyaarsanaayeen marka jiidahu madaxweynuhu maraya sida la socotay dhuusmareebo kasoo bilaabay maxaasuu kusoo xujiyay dabcan meelo kala duwana waa tagayaa diyaar garowgaasana hadda maxaan ku sheegay aga gumruqaa walaalkay reeran duurkoodu waa cad yahay sida la socotid madaxweynaha soomaaliya wadanka maraxka ah reeranna aad ay u taageersan yihiin amarkiisana waa fulinaan madaxweynuhu xaq uu ka hadlow hayaa xaqii baadan reeran iskuma kaxsano maxaan ku sheegay waqtiga iyo jaangoonta iyo qaabku madaxweynuhu uu leeha moogay dadku dad diyaarsan waayeen arrintaasna hadda laguma kala aragti duwano walaalkay qaabka ugu qayb qaadanaya qaabka soomaalida diyaarsan ugu qayb qaadanaya waa ahayd wuxuu dagaal waayay dagaalkuna hadda kale ma duuno sidaa la iskula qayb qaataa marka sida loogu taagaa lagu qayb qaadanayna hadoo lagu yira walaalkay aada u mahadsan tahay meeshan waxa looga hadlaa siyaasad ma ahayna dib xureyn waayeen dadkuna dib xureyn ugu dagaalsan yihiin wax kaloo meeshan ka furanna ma jiraan maxaa loogu madaysanaa waaye cid hadda shabaab wada hadal la gelayna amba shabaab heshiis la dhahayna cid dheheeta ma jirto dadku shabaab coray leeyihiin ummadda soomaalida colla ah dadkana hadda dadka ka xiroobo waa in siyaasiintuna sidoo kaleeto maba lagu kala aroogti duwanaa kara arrintaas walaalkayow taasna horey ugu garab istaagnaayeen haddana waa ku garab istaagan yahayn arrintaasna laguma qaybsamaayo wax kale waa lagagu qaybsami karaa laakiin dibxuraanta laguma qaybsami karo dadka soomaaliyeed kuma qaybsami karaan inta waraagay sharafta jacal kuma qaybsami karto amarka madaxweynahana waa la qaadanaa arrinta ugu wanaagsan oo la qabanaana waaye bishaar bishaar bishaaro shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 4 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.4 gees airtime xidig 2400 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo